ידה וספוקה על היום וסגה כספרי כסולי נעדת כחולמי יורידה דקלה הקובעי קלינקה דיו קופקור ומרקור קורוקה דיו כולמי אינו נה קורוקה דיו כולמי אינו נה wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo masuuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad culuus oo dhalinyarada cudud iyo cod ay ku muujinayeen taageerada muga iyo miisaanka leh oo hayaan xisbiga kulmiye isla markaana lagu furayay qaybta burco ee ururkaasi dhalinyaradani ku midoobay cudud iyo cod ayaa urur ka jira gobolada Soomaaliland guud ahaan ba xafladani ayaa ahayd mid ay soo buux dhaafiyeen dhalinyarada burco ee taageerada u ah xisbiga talada haya ee kulmiye qadan abdullahi maxamed oo kamid saraakiisha xisbiga kulmiye kana mida ururka cudud iyo cod ayaa xubno kale oo ku hadlay afka ururkaasi ayaa tilmaamay sida ay uga go'an tahay taageerada iyo codka xisbiga kulmiye balanteenu waa kulmiye abheen wasiilayo walaalkeena waa muuse yaaseyn oo wada dhalay kulmiye waxa looga baahan yahay qof walba oo kulmiya inuu isagu ismaamulo oo meel walba cabtiisa dhigo gaar ahaan dhalinyarada in xisbiga kulmiye dhalinyarada cudud iyo cod waa dhalinyarada dartood isku abaabulay in waa dhalinyaro ayagu dartood ugu talagalay inay xisbiga cudud iyo cod la cudud iyo cod ba la garab taagnaadaan ururkan cudud iyo cod waxa uu dhiirigelin ballaaran u sameeyaa dhalinyarada Soomaaliland meel kasta ay joogaan Soomaaliland ictiraafkeedu salkii inoo saaran yahay xisbiga kulmiye ha guuleysto cudud iyo codna waxa weeye xoojinta kulmiye iyo taageerada xisbiga kulmiye dhaqaalihii basanbaasay ee burburay ee socon waayey ee musuqmaasuq bareeriya raggii beelta ku dhaartay ninba baal fuqsanayay kulmiya oo bislaado ballantii ka dhabeeyey oo 90% bisniskii kor u qaadee been kumayna aqoon innagoo barbar taagan abaalkii burunay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Cabdullaahi Xasan Mataan gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga kulmiye Nasra Maxamed Yuusuf Nasra Qaliyaya gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Nowe ee gobolka Togdheer Ismaahan Jaamac Tanag iyo xubno kale oo ka mid ah xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa ka warramay sida xisbiga kulmiye u hantay taageerada gobolka ururkana ku tilmaamay mid door weyn ka qaadan doona hor u socodka xisbiga waxaan leeyahay ururka cudud iyo cod soo dhawaada qaybtiina Hargeysa ka timi iyo qaybtiina Burco iyo qaybtiina gobollada kaleba waxaan leeyahay waxaan idinku soo dhawaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa gobolka Togdheer iyo aad baan ugu hambalyaynayaa fakarkooda saliimka iyo caqligooda wanaagsan ku taakuleeyay xisbiga kulmiye ee aragtidooda fogi ay siisay xisbiga qura ee la isku aamini karaa inuu yahay kulmiye xisbiga kulmiye waa xisbi ballaaran derme afar daraf leh dhexdeedana ay xeedho taalo ay ku jiraan malgacado ama fandhaalo lagu ku filan ummadda reer Soomaaliland ayuu ku fadhiyaa oo aan cidina cagaa kala laadlaadsamin ciddii timaada mid dhow iyo mid fogina labaduba ay meel wax ka wada qabtaan wadaniyow carrow calamada furfuro ceelkan Togdheer codkuuma yaal miyay miirbeel asqoobeen maroola dilaac ma quusteen aad iyo aad baa maxay tooreen xisbiga kulmiye uu bulshadiisa Soomaaliland ugu shaqeeyey iminkana tallaabo fara badan buu sii qaadi doonaa wasaaradihii madowaa ee mugdiga ahaa kulmiye waa aragtay wasaarad kasta quruxdeeda iyo sharafteeda iyo sistamka ay tahay ilaa madaxtooye ilaa gobol kasta ilaa degmo kasta sida loo dhisay ilaa xanaanooyin ilaa ma isteeshino ilaa ma iyo waxa kasta oo ay u baahanay baahideenni waa la tiray gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleeban Ramax ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimid xisbiga mucaaradka ee wadani taageerada buuxda ee ay dulu haysaan xisbiga kulmiye markaydin daristeen markaydin aragteen waxqabadka xukuumadda kulmiye iyo isbeddelka muddadii 7 sannadood ahayd ee uu hogaaminayey madaxweyneheenna axmed maxamed maxamuud siilaayo yaa laydin qaldin ninkii shalay waxba qaban waaye taariikhaha iyo magacyada iyo naanaysaha ku lahaa dalkan in maanta ay yidhaahdaan berberaa liidata
بربره ليبيي ورماتا كعينك وهدلهي وحي يقو الله او يقو بالله ميلاها ماتا بربره وقو قاليساني إنا شم بقلو دولار لسيسنين كاماتا سنا شري طلعانا بقول يكونتون دولار ايه تغير لغسيستي واقيمو كومية كيني واكرو قاليدا امدا واركيسا قروح لقلقين كموقتا سردوها وسرد حنانة حولها الصومالي لان عبد الرشيد محمود ريراع أي سردوية دليل رزني ما أنت موجية تاجر ضايو هي أن حسب كل مية عدد يعض وحن أركي حفيزيو أو فرتي حسب وطني وهاي كت الله حفيز كحسب وطني إيه بهبل غير هبل وحمسله ووحات رجل الله رحمة هذا وواحد مغرادية ده يترتنكا يو سومالي لا هلك يكسني سيبا عيب كوا وحنقعد سنة حسبك وطني حسبك وطني واه حسبي قرن هنا مسحان وحاس هنا يكوان توبان إن بورك الله قرر رير هبل حسبك حفيز كيسة هذه آد بارودي وحن هاي عبسا فارح عبد الله تي في قرية الصومالي لان برعو